رئيس الوزراء جونسون وحاو بوغضي زلديكا ترين يدالكا استون يأيساقو هامباليين يا مناسبة دا زندكا عصوب عيدا مادا كدبنا قددا ايو كعانتي ساكوسي يأي عيدا مادا سي سيداد بوغول يو كونتا ناسكاري وكاس عدا دالكا بريتين ايا حردا سيكوسو غانتيرادا عيدا مادا سي ونقون يكوا وقوبادان اي حارونتا سي كاچوغا دالكا بريتين وحونا رئيس الوزراء هاو شيغاي ان دالكي سايكاكو انتا هاين عيدا مادا وقوبادان استون يأي دفاعان hadka uu dalkaasi ruush kala wadaago UK ayaa door muhiim ah ka qaadanaysa ciidamada xulafada la ah ee hawlgalka Baltic ciidamada Britain ayaa ka tirsan kuwa boqortooyada oo hoos taga ciidamada NATO ee Estonia waxa ay ka barbar shaqeeyaan ciidamada dalkaasi iyo kuwa ka socda dalka France iyo Denmark Mr Johnson waxa uu ciidamada u sheegay hawsha amniga iyo difaaca dalkiina uu qabanaysan oo aad halka ka haysan ayaa suuragelisay in ay shacabka dalkiina nabad iyo xasilooni ku noolaada Mr Johnson wuxuu sidoo kale kulan gaar ah la qaatay ra'iisul wasaaraha Estonia Jüri Ratas wuxuuna ugu mahadceliyay taageerida ay u soo dhaweynta ay u sameysay Estonia ciidamada Britain ee dalkaasi ku sugan Cabdirashid Maxamuud Maxamed Hudhud Star TV